ismahani tii ugu weyn tii ugu weyneyd ee ahayd maamulkii dowladda hoose dhismihii dowladda hoose ugu weynaa ee Puntland ayuu noqon doonaa dhismihii ugu weynaa Puntland ayay tani noqon doontaa runtii waayo shirkaduna waa sheegto elevator bay dhahayn baa la fuulaya waa xafiiskii ugu horreeyey elevator oo dowladeed Puntland yaa marka saasay u barakeysan tahay hadii la yidhi annana waa barakeynay runtii sida uu sheegay wasiirka howlaha guud baahiyihii kale ay ka mid tahay taa uu sheegay dadka baahiya gaarka runtii waa lagu dari doonaa waxaan ku rajo weynahay in shirkadda dhisaysa runtii ay inoo dadajin doonto inay dhisi doonto wax ka bedelan dhismayaasha kale waxay dhisi doontaa runtii waa downtownkii oo downtownkii waxa loo baahan yahay buildingno iswada eeganayo hadda bangigii baa halkaa kasoo jeeda waad aragtaan dahabshiil mid la tartanta ama wasaaraddii maaliyadda gurigii maxay ahtay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu noqon doonaa halkii loo soo maxay ahtay townkii magaalada halkii loo soo dalxiis tegi jiray ama loo soo daawash tegi jiray marka waxaan rajaynayaa haddaana waa jaar baan la ahdo subax walba waa soo eegi doonaa shirkadaan la hadlaya waa soo kormeeri doonaa marka aada iyo aada baad mahadsantiin insha allah waa hay-adda qura ama buildingka qura ee ugu biisisan buu noqon doonaa haddii la yidhi oo u adeega dowladda hoose dadweynahoo dhan marka aada iyo aada baad mahadsantiin khayr baan idiin rajaynaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bishaaro macmiil adeega akoonto akoon ee bangiga salaam waxaa lagu soo kordhiyay in bangiyada ay bahwadaagta yihiin bangiga salaam sida salaam somali bank dare salaam bank iyo salaam african bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala bangiga salaam si bilaash ah haddaba si aad u fahantid qaabka loo adeegsado akoonto akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga golis fadlan raac tallaabooyinka soo socda ugu horeyn ka dooro sahalkaaga golis lambar 8 oo ah salaam bank kulaysatay lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey bankiga salaam